نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiid aad u cajab badan oo haddii aynu ku dhaqanno inagoo dhan waxayna taraya adduunkeenna iyo aakhiradeenna in anfacaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah alimaamu almundiri iyo nasa'i iyo keyrkoodba way wariyeen rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka darajadiisu waa xasan ligayri abidardaa iyo saxaabo kaleba way warinayaan bal xadiidkan dhegeyso waa xadiid aad u cajab badan qofkii akhriya waqtiyadaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam aad buu u faa'iidaya rasuulku wuxuu lehy sal allahu alayh wasalam man qaala fii duburi salaati alfajri salaada subax dabadeeda qofka yidhaahda wa huwa thaani rijlayhi isagoo lugihiisu ay u soo laaban yihiin qabla an yatakallama intaanu hadlin laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir qofka sidaa yidhaahda walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 jeer qofka adkaartaa akhriya riwaayatu nasa'i waxay ku dartaa biyadihi alkhayru laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir salaadu subax markuu ka baxo isagoo sidiisii u fadhiya qofka akhriya 10 jeer wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu u qoraa kataba allahu lahu 10 xasanaat 10 xasanaad buu alla u qoraya wamaxaa canhu 10 sayi'aat 10 sayi'aat 10 dembi buu ilaahay ka daadinaya warafaca lahu 10 darajaat 10 darajana ilaahay kor buu u qaadayaa subxaanahu wa tacaala wa kaana yowmuhu daalika kullahu fii xirzin min kulli makruuh maalinkiisa uu jooga oo dhan ee salaada subax u akhriya ilaa casarkii laga gaarayo ama intay qoraxdu ka dhacayso wax kasta oo dhiba ilaahay waa ka xafidaya wa xurisa min ashaytaani shaytaankana waa laga ilaalinayaa buu nebigu yuri sal allahu alayh wasalam walam yanbagi lidanbin an yudrikahu fi dalika alyawmi ila shirk maalintaasi umaba habboona oo qof u suubana ma aha in uu dembi galo ilaahay dembiga waa ka dhowrayaa wixii yaree ka dhacana wuu ka dhaafayaa shirkiga weyn mooyaane qofkii ducada marka akhriya shayaadiintana alla waa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala waxaa rasuulku sal allahu alay wasalam xadiidka imaamu nasa'i uu ku siyaadiyey wa kaana lahu bikulli waaxidatin mid kasta oo 10kaa adkaarood ka mida oo uu yidhaahdo ilaahay wuxuu ku siinayaa bikulli waaxidatin qaalahaa cidqu raqabatin mu'minah addoon isagoo xoreeyey iyo qor isagoo xoreeyey ajarkiisoo kale alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala intaa uu akhrinayo riwaayaadka qaarkood xadiidka cumaarah ibnu shabiib ashabaa'i radia allahu tacaala canhu assibaa'i baan u jeedaaye cumaarata ibnu shabiib assabaa'i ayaa wuxuu leeyahay rasuulka waxaan maqlay isagoo leh man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu riwaayadii kale ku darso biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraatin 10 jeer qof ka yidhaahdo calaa ithri almagribi salaada maqrib ka bacdi salaada casar ka bacdi salaada subax ka bacdi marka haddaad subixii akhriso bacda alfajarka oo haddana bacda almaqribka akhrisana waad dhihi kartaa waa kugu filan tahayoo subixii haddaad akhriso ilaa maqribkeena intaa horaa kugu filan haddii aad maxaan ku yidhaahdaa casarkii akhrisana ilaa habeenkii ilaa subaxa kale inta laga gaarayo waardiyaa ku saaran riwaayaddaas waxay ku daraysaa saxaabigaasi warinaya kitaabka ku sugan targhiib wa tarhiib albaanina uu xasan ligayrihi ka dhigay wax cajiibay ku dartay qofka akhriya
bacatha allahu lahu maslaxatan ilaahay qofkaa wuxuu u soo diraayoo samada uga soo dejiyaa malaa'ig hubaysan yaxfaduunahu min ashaytaani malaa'igtaasoo shayddaanka ka ilaalinaysa xataa yusbixa ilaa uu waaberiisto. allahu akbar. waa adkaartaas inaad xafido oo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. ilaahay 10 xasanaad buu ku siinayaa, 10 dembi buu kaa dhaafayaa, 10 darajo buu ilaahay kor ku qaadayaa, darajadaada ayuu ilaahay kor u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaasoo dhan wixii makruuh iyo dhiba wuu kaa ilaalinayaa, shayddaanka iyo dunuubtu alle kaa dhowrayaa subxaanahu wa tacaala. 10kaa jeer mar kastoo aad akhriso 10kaba waxay la mid tahay 10 addoomood adigoo xoreeyey, addoomihii wakhtigii joogay rasuulka calayhi salaatu wassalaam adigoo xoreeyey xasanaadkooda oo dhan baad helaysaa. dee qofkii qoor muslima xoreeya, xubin walba oo rasuulku wuxuu sheegay qofka uu xoreeyey addoonka ee muslimka ah, xubin walbaoo jirkiisa ka mida ilaahay inuu naar kaga xoraynayo. marka maxaad u malaynaysaa 10 addoomood aad subaxii xorayso iyo 10 addoomood aad habeenkii xorayso, 20kaasaad xoraynaysaa habeen iyo maalin kasta ilaahay ku siinaya. intaa waxaa kuu dheer malaa'ig si gaara kuu ilaalisa oo hubaysan, hub ilaahay uu isagu og yahay oo samada alle ka soo dejiyey baa ku ilaalinaysaa intuu waaga uu ka baryayo. ducadaa marka inaynu xafidno oo qaybno walaalayaal, rag iyo dumarba, oo carruuraheenna barno, oo macallimiinta iskuulku ardayda baraan, oo kuwa dugsiyada ardayda baraan, oo masaajidda dadka loo sheego lagu waaniyo, oo aan xafidno si ilaahay inuu xafido. laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. ilaahay camalkeenna iyo cibaadadeennaba iyo qalbigeennaba ha suubiyo, ikhlaas iyo ilaahay dartiina allah ka dhigo, miisaanka xasanaadkana allaha noogu cusleeyo. aniga kelmadda dhahaya iyo walaalka dhegaysanayana allaha ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. allahuma salli calaa muxamed. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum allahu khayra.